warsaxaafadeed kasoo baxay bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa lagu yiri bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo ka duulay xeerka banka dhexe xeer lambar 4/2012 qodobkiisa 83aad faqradiisa 1-2 oo banka dhexe awood u siinayo inuu suuqa ka saaro isla markaana uu burburiyo ama gubo lacagtan haboonayn ee jeexjeexantay ama duugowday qiimaheeduna dhacay hadaba markan arkay baa lagu warsaxaafadeedkan culayska dhaqaale iyo midka caafimaad ee ku hayso banka dhexe iyo shaqaalihiisa markan tixgeliyay soo jeedinta guddida horumarinta banka ee ku taariikhsan 17/6/2022 kuna saabsanayd burburinta lacagta aan haboonayn markan arkay soo jeedinta qaybta khasnada dhexe ee ku taariikhsan 20/2022 ee ku saabsan fulinta burburinta lacagta duugowday markan helay ansixinta guddida agaasinka sare ee banka kulankoodii qabsomay 15/2 ee 2022 waxaan go'aamiyay in maanta ay taariikhdu tahay 23/2022 in la burburiyo lana gubo noorarka 5/20, 20/30, 40/50 iyo 50/50 ee duugowday war saxaafadeed kan kasoo baxay bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ku saxan gudoomiyaha bangiga dhexe Cali Cabdullaahi Daahir